وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دمان على شرف الصوماليات وأي برنتي دوغاري دونتو ميلا تشوكتان با سلان دشين ها هاتو وحنسوا غلي دور قضو وقوب كوبان إنا وحكر راه دوه دي لهي قدرو وضعك هو وضعك حكورن دونا فرين اسكو دحكارسا ويسيقو جرتا حقرات هنشباد فان iyo nabad ku baaqis ka timi magaalada leedada oog oo halkaa lagu calaamay masaarayna suldaana qodobka labaadna waxaan rabaa inaan wax ka dhahdo duulanka gabagabada maraya ee habar jala ay wado qodobka saddexaadna waxaan ka oran doonaa fariinta ismadu ay direen oo ay miidiyaha mariyeen caawa ama maanta qodobka saddexaadna waxaan wax ka oran doonaa horgalada isqarin waayay ee ceeri gaaba soo fadhiistay halkaa fariimaha ka soo diraya iyo xubnaha ilaa iyo hadda la xaqiijiyay inay gudaha kala shaqeynayaan kuwa ay yihiin. Waxaan ugu dambeysiin doonaa talada ra'yi ahaan anigu aan qabo aan soo jeedinayo insha allah. Haddaa i maqlaysaan ha i soo qora si aan hore ugu socdo. Inaad i maqlaysaan ha iyo maya midna imaydan qorin. Maxaa idinku dhacay? Shukri waad mahadsan tahay walaale. Bismillaahi mar kale. Oog magaalada la yidhaahdo waxa ka yimi waa qodobkeena koowaad. Oog magaalada la yidhaahdo waxa ka yimi fariimo isku dhexkarisa oo ay jeediyeen niman salaadiin ah iyo niman siyaasiyiin ah iyo niman ganacsata ah intaba. Fariintaasina waxay ahayd isku dhexkaris, waxa loo yaqaano isku dhexkaris waa waxaan noocna ahayn, waa waxaan colaad ahayn, waa waxaan nabad ahayn, waa waxaan waxay tahay la garanayn. Erayada isdultaaga mudan waxaa ka mid ah nin suldaan ah oo aad ogeydeen inuu muuse u shaqaynayay oo ka mid ahaa kuwa uu iska rogada ku siday ayaa wax uu hadda ku baaqayaa nabad, wuxuuna ku dhaaranayaa inaan muuse biixi u shaqaynayn. Nin baa waxaa laga sheegay anigu kuma sheegaye camalkaagu yaanu ku sheegin, ku dheeraan maayo suldaanka isaga iyo ilaahay iyo ummadda uu suldaanka u yahay baan isu daynayaa. Waxaan salaadiinta halkaa joogtana kolley aniga ninka ii calaamadsan marka laga reebo niman aanan aqoon u lahayn oo reer ceeri gaaba ah, nimanka burco ilaa iyo hargeysa jooga, nin xanuunsanaya oo hal mar hadlay markii badda laga iibiyey oromo oo la yidhi oromaanu nahay hadlay oo habar yoonisa hoo la yidhahdo inay xirsiqani, ninkaasaa luuqad la yaqaano oo luuqad suldaan ah ama luuqad soomaaliyeed ku hadlay, waana asalka dadkii sandalada ahaan jiray oo macnaha lahaa. Ileen waxaan soomaalidu siday u badan tahay waxa hadda salaadiinta u sheegaa waa qaadwalayaal, weliba reerkaasi ruuqooyga la yidhaahdo hadda SNM ay hogaamiso, nimankaa waxaa halaagay oo garaashadii ka qaaday oo maanta halkay taagan yihiin taagay waa niman qaadwalayaalaho koofiyad u qaatay. Nimankaasi inta iga khusaysaa waxa weeye shirkii loo bixiyey tala wadaag ee loo hanka weynaa ee ceer gaabo lagu qabtay burco, laakiin anigu aanu bixiyey tala wareer oo habar jeclo ay isugu timi, shirkaa colaad baa lagu doonsaday. Ninkii waayeelka ahaa oo uu buur madow lahaa $20,000 baa inakaahin siiyey oo muuse uga soo qaaday, colaad baa lagu doonsaday. Ereygii laga gunteyna waxa uu ahaa ninka qaranimadiina diidan dila, calanka tawxiidka ninka diidan dila. Niman garxajisa hoo damcay inay luuqadda u basriyaan goortii shirka la tafsiiri kari waayey oo yidhi nabad bay ku baaqeen, SSC-na nabad baa looga baahan yahay, waa ogtihiin taariikhda markii koowaad waxaa xaal loogu qabsaday inay yidhaahdeen habar jecla nabad ku baaqday.
waxayna yidhaahdeen weliba ninkii qaadwalaha ahaa ee suldaanka sheeganaya buurka weyn sitay, wuxuu yidhi suldaanka guud ee garxajis cidaan ahayn ka aqbali mayno raalligelinta. Suldaanka guud ee garxajis waa ninka aad garanaysaan, waa ninka isagii Faysal Cara Waraabe ay tuutaha soo xidheen 25 Agoost, maalintii ay jabeen imanayay Tarabuunka Hargeysa garoonka kubadda cagta, la isugu soo saaray meeshay khayreedda u yaqaaniin ee faraatiyada faraha badan watay ee tuutaha loo soo geliyey. Nabad raalligelin laga bixiyo, suldaan wakhti colaadee tuute loo geliyo, waa dhaqamada ay ina bareen SNM 2024. Akhlaaq xumada ka fog dhaqanka iyo siyaasadda iyo Islaamnimada iyo Soomaalinimada ee loo diiwaangeliyey shir la yidhi nabad baa looga baaqay, oo ay yidhaahdeen nabad kuma aanan baaqana, waa in raalligelina la ka siiyaa. Intuu isa soo taagay buu ninka afraatiyada badan wataa wuxuu yidhi, waxaan ka raalligelinayaa habar jeclo gefka loo geystay oo ah nabad inay ku dhawaaqeen. Nabad kuma ay dhawaaqin, colaad bay ku dhawaaqeen, qarankay difaacayaan. Habar jeclo waa kuwaas, isimadoodana waa kuwaas. Waxay ku maqan yihiinna waa duulaan. Haddaad habar jeclo ay guurti tahay aad wax garanaysid, goobna aad tihiin darisnimaa gadan lahaydeen. Idinkoo dhulkii gebi ahaan gurubsadoo qaatay, kalshaalena waxaad geysateen laysla garanayo, go'maadkii ka dhacay Soolna uu yaallo gurigiinna. Galbeedii ninkii bilay ka yimi kuguma guureen, intuu gaadhi soo raro bariis kama gudunteen. Gudabtooda nimankaad qabto aad hore u goysay, gala kuma yidhaahdeen mar kale umana guuxdeen. Ha yeeshee waxbaad goobaysaan aydin garanayn. Gabalkiinni baa gaabtay oo waa galbanaysaan, gorofkiinni baa buuxsamo oo waad gimbiyaysaan. Gardarri iyo layaab kibir halkay idinla gaadheen. Warsan iyo guddoon xaajadaad maanta gunudeen. Warsan iyo guddoon xaajadaad maanta gunudeene, idinkoo gabaahir fadhiya gelingal aad moodid oo nabadda goobayabay gaadhi xaajadu. Doobiga madhane wuu ku soo gabagabeeyey, baan ku joojiyey baan leeyahay. Wiilkaasina dhalinyaraha abwaana weeye, waa u mahadcelinayaa. Wuxuu ka hadlayaana waxa weeyaan, waa masaarixda habar jeclo iyo danaheeda inay garato oo ay ka fogaato dhibaatada loo qoolayo oo ka imanaysa gebile. Waxaan marka rabaa inaanan mawduuca intaanan ka bixin. Ninka la yidhahdo Ina Xaashi wuxuu yidhi, Maxamuud Xaashi wuxuu yidhi, dagaal kama horreyn buuqdharkayn, dagaal kama horreyn buuqdharkayn. Nina wooga waxaa laga sheegay waa kaa caqliga habar jeclo caabuqa ahaa, ninkii cayba sugayo waa kaa caqliga kacay. Maxamuud Xaashi wuxuu ka mid yahay dhagarta laascaanoo taala awal iyo aakhir safka huruuf kaga jira. Waxaynu sugaynaa magaca uu bixinayo wixii laascaanood ka dhacayay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo duulaanka nimankani ay qorsheynayaan hadda wuu dhammaystiran yahay, waxsaanan dan uga lahayn baan anigu idiin sheegayaa. February 6, 2023 dagaalka subaxdu bilowday, waxaan idinku idhi 14 garaadba hadday dilaan oo ay laascaanood gacanta ku dhigaan, maxay doonayaan nimankaas inay xaqiijiyaan kolley haddaanay xukumayn? Maanta oo aynu joogno taariikhda aad garanaysaan oo aad ka warhaysaan waxa dhacay. Oo aad ka warhaysaan waxa dhacay iyo khasaaraha ummaddaa kala gaadhay iyo nimankaasi wixii ay ka sheekeynayeen oo ahaa ilaa iyo burco iyo oo gaadhi nagama hor iman, waxaan isweydiinayaa maanta waxa ay rabaan inay xaqiijiyaan. Waxaan rabaa marka ciidamada lasoo wado iyo dhalinyarada reer Sheekh Isxaaq ee mar labaad la rabo dabka in lagu shubo, inaan xasuusiyo waa aan waayadan ahayn oo aan dhoweyn baan waxaan u sheegayay meesha ay nimankani ku wadaan. Waxaanina 30 sano durbaankii la tumay oo mar dami waayey, deris iyo shisheeyaba wixii beenta lagu daajay, wixii diirka Soomaaliyeed laga diqoonayay, dulligii Tigree iyo Amxaar duudda lagu qaatay, dulligii Tigree iyo Amxaar duudda lagu qaatay, duqay uu caqligu dowray oo shilima doonaya, oo uu damiirkii dhintay oo gadaya diintooda, oo uu shisheeyuhu dirsaday oo u daranyaysan, oo aan dadkooda u naxayn talada loo daayay, wixii qoomalood loo dalbaday oo la darajeeyey,
dariiqyada ilaahay xarimay sharafta loo doontay, dulmigii cooldooniga ku dhacay xumaha kii diiday, qof kastoo damiirlena xabsiga lagu dabaloayay, iyadaan dariiqeed la marin doodna laga yeelan, sidii dowlad loo noqon lahaa naarta lagu daatay, wixii diinta loo diray adna oo doorar lagu qaatay, wasawtaan ka digay oo ka digay oo la dayi waayey, sawtaan ka daayay lahaa way ka daraysaa. War nimankan aad og tihiin 400 oo maxabuus tiro ku dhow baa lascaanood ku xidhan, xal siyaasadeed iyo xal milatari oo nimankaa lagu badbaadiyay midna looma keenin. Walow aan ku baaqayo xiisad 400% bay maanta maraysaa, ciidanka asluubta ee SSC iyo maamulkaba waxaan farayaa in la adkeeyo ammaanka maxaabiista, khaasatanna in la ilaaliyo nimanka abtiga loo yahay habar jaale u badan jeelasha ku jira. Mar horena waxaan idiin sheegay aniga oo ka xun inaan idhaahdo waa in lasoo gabagabeeyaa fainali habar jeclo guurkeeda, anoo ixtiraamaya inamada ay dhaleen iyo hablaha ay qabaan iyo kuwa laga qabo intaba, NF is NF, habar jeclo inaynu isguursanno halkaa ku joojiya, maxaa yeelay ma istaahilaan inay wiil dambe inoo dhalaan ama gabadheennu ay wiil dambe u dhasho. Ammaanka maxaabiista xil ha layska saaro. Waxaan rabaa marka fariintaydii dhallinyarada reer asxaabay ku socotaay, habal la soo duulo, habal la soo duulo oo ha laga jawaabo wixii dhacay. Maba xume ah, waa dhaqanka Soomaalida, waa caadi, laakiin nimanka maxaabiista ahaa idinka idinka mid ah ee nooc walba leh ee xabsiga lascaanood ku jira oo cid lagala hadlo lala yahay, hadduu dhaqan yahay iyo hadduu siyaasi yahayba lala yahay, ma isweydiiseen waxa idinku kaga duwan tihiin? Mase og tihiin waxa aa ku socotaan inay naar tahay? Wuxuu soo qoray ninka la yidhahda ina xaashishalay, wuxuu yidhi qofka islaamka adhiiggiisa jane lagu geli maayo. Waxaan rabaa inaan u sheego, markaad nagu soo duusheen oo sharaftayada iyo karaamadayada aad daciifsateen, haldoorkayaga aad disheen, ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebigaannu ka eegnay, indhiiggiinna aanu ilaahay ugu dhowaano. Limaada? Maxaad noogu yeedhayseen? Maxaanu idinkula dagaalannay? Qawaacidda aanu idinkula dagaalannay waxaanu u cuskanay shareecadii Maxamed sallallahu calayhi wasallam uu la yimi. Maxaa yeelay waxaad noogu yeedhayseen ajende amxaaro iyo Ingiriis ay leeyihiin? Waxaad diiday aabbayaashayo, waxaana diiday awowayaashayo, annaguna waa diidaynaa intaan noolnahay. Islaamku muxuu ka qabaa waddan muslima in ahdaaf shisheeye inta loola yimaado la kala gooyo? Waxaad la timaadeen mara aad ku soo qorateen towxiidka oo aan calamada wadaadada suufiyada ah ka duwanayn, iyadoo hargeysa waxba aanay xaaraanka ahayn? Idinku waxaa og tihiin ilaahayna og yahay, ummadda Soomaaliyeedna ay og tahay inay hargeysa raguryo isla degan yihiin. Waxaa og tihiin meeshaas sharaf iyo dowladnimo u gasheen. Mabaadida noocaasoo akhasta ah anagu idinlama aanan qaadan, waxba nagama aydaan weydiin. Addoon aad gacanta waxu saartaan oo aad dullaysateen baa idinla joogtaa. Haddayna matalaan toddoba goor baa isbeddesheen, waanu beddeli lahayn. Sidaa daraaddeed sharcan wa caqlan waajib bay ahayd inaanu idinku jana tagno. Wallaahi alcadiim, qofkuna isagaa dooranaya dariiqadda uu ilaahay kula kulmayo, laakiin anigu shakhsiyan mabda aan dadka ku dagaal gelinayo waa cibaado in laydin dilaah. Maddaad maanta soo duushaan oo deegaanadiina ah ka soo tallowdaanna, waa waajib cibaado ah in laydin dilaah. Waa maxay waxaanu idinka haynaa? Maxaad noogu soo duulaysaan? Maxaanu idinla leenahay? Maxaa inaga dhexeeya aan darisnimo ahayn? Inaanu nahay deris wanaagsan oo muslim ah oo gobana waxaanu idiin xaqiijinay maalintii ay guumays isi soo taageen isimadu, oo ay diideen gabadh yar oo haba jeclahay inay ama qaxdo ama sasto. Haddaad gob wax garata oo nasaba tihiin, waxay ahayd intaas inay idinku fillaato. Saa darteed annagu kama shakisanin haddaad nagu soo duushaan oo nagu soo xadgudubsaan dilkiinna, ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ugu dhawaanayna. Qodobka intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, isimadu fariintay direen
waxay ahayd fariin colaadeed. Mana mudnayn fariinta halkan in la soo mariyo. Maxaa yeelay dee maanta laba joogo 23-24 baynu joognaa, waddankuna dowlad buu leeyahay. Wasaa'il kale isimadu inay mariyaan bay ahayd. Laakiin waxaan ogahay inaynu geelaynahayoo aynu u dhagan ugu lahay isimada oo weli aanay inaga dhaadhacsanayn inaynu dowlad nahay. Laakiin waxaan rabaa isimada inaan u sheego, kaalintan aad qaadanaysaan weli waad ka gudubteen. Reeraha inaad shirsaan oo shirsaan xaq ayaa u leedihiin. Laakiin waxaad u baahan tihiin dowladda iyo maamulka inaad tayeysaan oo ay isdaba taagtaan ayadan ka horrayn. Maamulkana waxaa la rabaa tamartiisu meel kastaba ha dhigtee inuu shaqadiisa garto oo qaato dowrkiisa. Fariintani waa fariin colaadeed. Ninkii nabad qaatay oo seexday oo SSC ahna dee isagay u taallaa. Maxaa yeelay laga bilaabo 25 August up to now Muuse Diyaargarow buu ku jiray. Dagaalka uu Muuse qorsheynayana ujeedadiisu laba ajenda weeye. Dagaalku inuu daba dheeraado oo uu khasaare badan geysto, rajo badan kama qabo in uu xukumo SSC. Laakiin ujeedadiisu waxay tahay inuu khasaare badan geysto, dad badan inuu dilo, inta uu awoodo oo magaalada uu dab qabadsiiyo. Hadday u suurtagashana maxaabiis uu ku gorgortamo inuu qabsado. Laakiin waxaanu isweydiin waxa ka dhalan karaya duulankaas. Waxaanu isweydiin cawaaqib xumada iyo fool xumada ay keeni doonto. Wuxuu iska indhatirayaa awoodda maanta hortaalla. Wuxuu iska indhatirayaa xogtiisu si daqiiqa in loo helayo oo every single minute la helayo waxa uu tallaabada u qaaday iyo waxa uu sameeyey. Muhiim ma aha halkan inaan ka sharaxo. Waxaan leenahay welcome to Narta, Muuse. Isimada iyo SSC-na waxaan odhanayaa waxay ila tahay inaad ka war haysaan waxa idinku soo food leh. I hope inaad u diyaarsan tihiin. Waxaynu kaashanay Ilaahay baryadiisa. Nimankaa waxaynu ku jabinay waxay ahayd wallahi alcadiim. Waxaan ku jiray laba gruub WhatsApp oo dagaalka laga dacmiyo. Inta nimankaa laga habaaro waxa ka badnayd inta loo duceeyo oo la yidhahdo Ilaahay caqliga ku soo celi, Ilaahay naga kaxee, Ilaahay guryahooda ku celi. Ayeyday waxay odhan jirtay Ilaahay daruuro qaada iyo dabaylo saar, Ilaahay dhiiggooda dooni maynay dagaaladooda ku celi. Waxay ila tahay inaad diyaarsanteen. Waxaan soo gudbayaa nimanka horgallada ah ee Hargeysa laga diray, ee dhaqaalaha tirada badan sida, ee goortay jiidan laamiga soo mara waayeen ceergaaba fadhiistay. Nimanka Wan Bersama ka magacaabaya waa Xiir ninkii la odhan jiray, ganacsadihii ka ganacsan jiray dhiigga taleex ee maleeshiyaadkii taleex afarta koona ka fadhiyay rasaasta iyo lacagta u qaybin jiray, ayaa hadda wuxuu fadhiyaa ceergaabo. Waan ku khasbanahay inaan magacaabo ashkhaasta uu taleex ka wacday iyo laascaanada uu ka wacday oo uu kuli u leeyahay kasoo faa'iidaysta fursadda oo lacagta soo doonta iyo cadaa la tegayaa lacagta soo doonta. Waxaan rabaa inaan u sheego Xiir wax badan baan kaa xishooday shaqsiyan. Sanadii 14 bilood, sanad 12 bilood oo 23 ah iyo Abril oo maanta lagu jiro weli kumaan xigan. Every single day-na waan la sheegay shaqadaad haysay. Nimanka taleex kaaga soo baxay waan ka warhayaa kuwa ay yihiin. Kuwa laascaanood kaala shaqeeyana waan ognahay. Adigu laakiin eedda ma lihid. Eedda waxa iska leh wixii laamiga ka xigaa nugaal laascaanood. Odhulbaanta wuu wada degaa iyo fiqishna wuu wada degaana jiidaa nugaaleeda. Inta guri asaya taallo oo argoon jooga waa la ogyahay. Inaad weli ka ganacsanaysid dhiiggooda oo weli aad rajaynaysid inaad guddoomiyo gobol sheegatid oo weli aad lacaga soo diraysid SNM ay ku soo dhibtay, arrintaa dhaliyasheeda waxaa iska leh halka maamulka ka jira. Waxaana iska leh nimankii iyo hablihii la odhan jiray jamaahiirta. In laascaanood iyo taleex ay weli mushahar ku qaadanayaan ashkhaas aan tiro badnayn oo aad garanaysaan waxay ahayd daamur inaad kuwaa u karisaan dibiga gowrac, weesha gowrac dibigu ha ku quustee. SNM laga xalheli maayo, beentoodana joogsan mayso. Inta horgal gudaha iyaga la jooga iska daaya mid ama laascaanood jooga ama buuhood la jooga ama taleex jooga uu kontakti la leeyahay. Waxaan isweydiinayaa nin ina burcad sheegtay baan saaka arkayay. Wuxuu yidhi saakaan iscasilay. Oo hadduuba jiro ashkhaas weli xilu hayso oo laascaanood lagu ogyahay maxaa loo dhintay?
maxaa loo burburay? Intanoo xabaal wadeerada maxay inoo ku taallaa? Maxaa sariiraha loo saaran yahay oo loo adima beelay oo wiilashay adarkaysan ay wiilsheerka u saaran yihiin? Haddiiba xilo loo hayo oo istiil mushahar laga qaadanayo, war waxaas wax la aqbali kara maaha. Maamulkana ma doonayo inaan wakhti ku bixiyo dhaliyashiisa, laakiin waxaan rabaa inaan fursad siiyo. Waxaa lay sheegay nimanka 45-ka ah inay isku khilaafeen qaanuunka lagula dhaqmayo horgallada ama gudaha dowladda ha joogeen, oo ay gaadhsiiyeen heer toogasho, ragna ay diideen. Waxaa isweydiisaan SN muxuu ugu qoran yahay ninka calanka buluuga qaata Hargeysa jooga ama gabadha qaadata? Bal hadda iska daaya qofka lagu arko ama gurigiisa lagu sheego muxuu ugu qoran yahay? Inaad ciqaabtaan oo aad toogataan oo aad deldeshaan horgalka laascaanood iyo buuhooda iyo talix joogaa sharaf bay idiin tahay, waxayna markhaati ka tahay mabaadidiinna. Haddii kale waxaad noqonaysaan calooshood u shaqaystayaal markii la doonona la kiraysto, markii la doonona la dilo. Qaanuunka qisaasta ah ee deldelaadda ah waa inaad meel marisaan. Waaya maanta ninka hergal looga baqayo oo difaacaya ah, ninka u doodaya ama difaacaya waa la xeer. Maxaa loo dhintay? Maxay dadku u la'deen? Haddiiba uu horgal talix joogo oo buuhooda joogo oo lascaanood joogo, maxaa beenta laysugu sheegayaa? Qodobkaas waan ku dheeraaday, waxaan ku gabagabaynayaa oon odhanayaa ra'yigayga taladan soo jeedinayo. Kow, nimanka maxaabiista ku xidhan lascaanood ammaankooda ha la xaqiijiyo. Waa uga mahadcelinayaa asluubta inay shaqo fiican hayaan oo nimanka daryeelkooda iyo caafimaadkooda iyo duruustoodaba ay xil iska saareen. Xiisad baa taagan nimanka ammaankooda ha la sugo. Qodobka labaad, duulaanku azrac waqti mumkin sida ugu degdega badan buu Muuse weerarka u qaadaya, haba jeclina hogaaminaya. Cidda duulaanka idinku ahi haba Yuunis maaha, Isaaq maaha, Arab maaha, waa haba jeclo. Waxbayay idiin dhucadhuceen, haba jeclo. Waxay ka helaan bay leeyihiin, difaac baa tihiin, daganaayaa laydinka helin. Waad ogeydeen dagaalka meeshaa ka bilowdeen, maantana waad ogtihiin halka aad taagan tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin sharfay oo idin karaameeyey oo idin guuleeyey waad haysataan. Iska ilaaliya dulmiga iyo qooqa iyo gardarrada iyo kibirka. Faankana yareeya. Billaahi calaykum, faanku xaajo rag ma aha. Faanku waa wax nimankaa halaagay, kibirku waa wax nimankaa halaagay, isla weynidu waa wax nimankaa halaagtay. Iska ilaaliya faanka iyo kibirka iyo adiyadda. Dagaalka aad gelaysaan ogaada inaa Ilaahay la kulmaysaan. Ilaahay waxaa weydiisataan khaatimada inuu idin suubiyo oo khayr idinku khaatimo. Nimanka askarta ah dagaalka idinkoo u diyaarsan oo daahir ah oo doonaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad la kulantaan, dagaalka gala. Ka fogaada waxa Ilaahay uu idinka xarimay oo naar aad ku mutaysan kartaan. Hana xadgudbinina, maxaabiista ha dilinina, dhaawaca ha dilinina, dadnimada iyo muslimnimada iyo soomaalinimada iyo ehelnimada ha ka tegeenina. Waa laysu soo noqonayaa oo filinkan iyo riwaayadina way dhammaanaysaa, waa finalie, ha ciruurinina. Waa la kaftamayaa ee kaftanka yaa laydinka helin. Intaasan kheyr ay odhanayaa, guul baan loo rajaynayaa Ilaahayna subxaanahu watacaala. Waxaan u weydiinayaa Soomaali, inta fidnada iyo shidada iyo dulmiga iyo gardarada ku wada inuu ka qabto, dhinacay doonaan baha joogaan. Guuliyo gobonimo, asalaamu calaykum.